مركز وحنا يبغى يجينا هلا جرا إن هذا شيء على كلام سوا شوية شيء وقمنا نغنى وده ما لا برواق سوا لك دين تقوى إنه بريطانيا برضو هيدا عضو حبنا بدأكم الهندي وآخره جرا مركز وقاب دجال شو بدلي إنه واللي بوقف ضمعين المجاله سمايستو أساس كذي يو نوع عيد منو يها قبيل wadareeyasha golaha gurtida Soomaaliland ayaa si adag uga hadlay xaaladda gobolka Sool waxaana qaar kood soo jeediyeen in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida Soomaaliland loo diro gobolka Sool ee xaaladda adag muddooyinkii ugu dambeeyay ka tagnayd dooddani ayaa timid kadib fadhigii maanta oo ay xildhibaanada gurtidu kaga hadleen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka geesta kale gudoomiyaha golaha gurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ka codsaday ka hadalka xaaladda deegaanka Cali Saahid in laga sugo guddiga dhawaan oo golaha uu saaray iyo masuuliyiinta xukuumadda ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer bixintii baa lagii ka rabo ee Umar uu soo waxa ku maqan weftigii golaha guurtiga waxa ku maqan wax garadkii labada beelo waxa ku maqan dawladdii oo dhan marka taa iyada ma hayno ugu mashquulinina maanta taa ka baxa iyagay bukowr sugaynaa hawlaha wixii kale arrimaha gudaha galna waan aad iyo aad soo jeedin lahaa oo talabixintaada ugu soo jeedin noqon lahaa anigu ku hadlaya xildhibaan reer laascooda ka soo jeeda degmada laascooda odaygoodii ah golaha guurtii barta halkan ku fadhino sida aan u dhannay gudoomiyuhu ahayn oo hoggaamiyo garaad baloo taa way aqalgal ma noqonayse aan meesha dhexdooda garaad laftar anagu aan u badhanno ciidamadana dhagalood badhcdoba balug aanaga loo warka ciidamadana aan loo yardaayo ciidamadana aan idhaahdo loo yardaayo dadka waa dadkeennii aan ku yadhaan ku dhiiranaba soo jeedinaan waa qaarkood waxaad moodaa dadkii inuu qaab deegaanka isku beddelayo waa karo jira markuu qaab deegaanka isku beddelay nin waliba wuxuu damcay inuu magaalo samaysto aasaaskeedii iyo nuuceeduna uu yahay qabiil sideedabana inaan aan qabiil baan ku dhaqmaynaa iyo qaran baan ahaanaynaa wax weyn arrin aad u kala dheer waxaad moodaa in qabyaaladu wax walba ka xoog roonaanayso taasi waa nabadgelyada iyo sugideedo meelo badan baysan qara ka jiraan gobolka Togdheer way ka jiraan laba meelood weliba halkaa ninka guurta u diray iyo meel kale oo dhinacaan waan aqaanaay bariga ka xigta wuu ka jiraa waxbaa ka jira saahil way ka jiraan oo dhinaca barya xeebaha galbeed way ka jiraan waxaas badankiisu dhul iyuu ku salaysan yahay taasi waxa weeyaan iyo waxyaabaha taagan markii degmooyinkii la badiyey leeni waa 110 degmo 100 degmo weeyaan baa leeni wadanka 23 degmo ha markii hore ee geed walba leeni degmo tahay ee mid walba tiriyar xuduuda loo sameeyin in had loo kala yeelin iyo nin walba tuulo samaysto wuxuu dhaan ugu meelalkii degu degmaha ay noqotaa ma wax kale ay gaadhay waxa la leeyahay gudoomiye iyo shir gudoon ahaan waa in la soo saaraa khayraadka ku jira waddanka wacyigelinna laga qaato oo la jiro gugka kooban golaha guurtida wasaaradda macallinta la shaqeeya ceelka xood iyo haddii la ku roon yahay baha dhabal iyo waa in lagu bilaabaa laxto dagaalkuna waa rugay saagi haddii dhaqaale la helo dhaqaalihii uma guhaysay wuxuu ku dhammaaday raascaano intii jegsada ayeer boorka laga sadaadhay marka waxaan lahay wacyigelin ha loo diro inadaha shidaalka lagu soo saarayo shayd uga mid noqono wadamada barwaaqa soolanka laascaano naalahay naga qaboojiyo haddaynu nahay golaha guurtida waxa weeyaan dagaalka laascaanood ka dhacaya maadaama markii hore weji aynu ku tagnaa uu adkaaday iminkana ma ay tiriba taale golihii guurtidu wuu isku dayayo waxa weeyaan guurtidii badhna waxaa loo diray Cali Saahid miyaha armaya saadheer maaye Cali Saahid baa loo diray golihii guurtida qayb qaybna waxaa loo diray laascaanood iyo kabaabiga ah ilaa idinkiisa nina ha noqoteen laba habeenaha lagu maqnaadee dadku mar walba gaarigaad raacda waxaa lagu odhanaya ma guurtidii baha oo raggii hore maxaa ka nool dafar sale baan ku jiraa ka nool baan waa markaa intaasina meeshaa ka baxdee inaynu isku dayno la yidhaah golihii guurtidu dee laascaanoodu dul fadhiyaa maantana waxaa laga yaabaa inay waqtigeedii ay nabaddu iman lahayd baa soo dhowo
تجردنا رسمالنا حناقي إن لقى ذن الهيام بس ورجال ما أنت هدي إنه أرنتا أدينو ما أنت سكوت إنه وإنه كقول سن الهيام بمن أم سن هيانو وحويان على النويل إن على النويل كموه نكسني قرتي دوا فرد العون واحد وحويان أجانسا قرتي دوا الدجال كان ينو صعود دون سن أجانسا دي ننتج دي مركا وحويان إن أفرن هات سنن هاته أين دول فريسانو أين هريرة هكاي دول فريسانو أين بريوتانو أين دوت كين أو بريوتانو أيان أنا وهرت سوى شيء ذي لها هذي نتيجة وين أو بريتان نبض واحد عضو حبنا نبض داكم الهندي كما إن أنا صار سخين مركان نبض دينه ويسوله ده شان سكان كفا إذا سنو حلا دير وفتي وحوي رجلا نقيه أو سجالة أما كوبيو تبنا أما شنبها هذا لبنان نها هذا ومحمد حذيفي ورك لانتا في سوماليا تلفزيون كسي بي اي واو اسبيل كيسو في عيسى حبيبي متكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها